سلام الله عليكم دعوة ديال الكلان تيو عانا ونكسن كنا سور دو هذا واروحي الدل كجودي سيد دي بدي سبنا جسوا قاري يود قلب النبض المان ساكا دعوان دون تان تلفزيون كي استع حرون تو كلية هي مجال ده هرجيسا وركادي الله هو دليه يود قل عضو وحين ده سعود سين دونا أنا جوينس عبد الرحمن قط بدا ورك هي قلب نبض كدا وان دون تان نوحة كاملة taliska booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay xubno saddex ah oo ku dhawaaqay urur la magacbaxay asaaciduna bilxaq oo la xiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo soo bandhigtay barnaamij kor loogu qaadayo laguna tayeynayo aqoonta kaasoo la magacbaxay aqoon jire wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dr sacad cali shireef oo kulan la yeeshay xubno iswiidhisha maalmihii ugu dambeeyey koonfurta gobolka sool waxaa ka socday shaqaaqooyin ku dhex mariyay laba beel oo walaalo ah waxaanan idinka haynaa warbixin ugu dambeeyey gobolkaasi maamulka gobolkaasi hiiraan oo ugu baaqay laba beelood oo wada dega gobolkaasi oo dagaal ku dhex maray dhowaan daawadayaal intaasi waa warkii oo kooban hase ahaatee inteena faahfaahinta warkaasi u gelin ku soo dhowaada qadar xayisiisa.